السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا خارج عميل كستو تشوفتنا أدبان دين سلامية سوماليد محمد ميل كستو تشوفتنا أدبان السلامية وبين مناكسن إنتي عصر وطاهي إنتي ظهر وطاهي كل ولا كل شو دويني هاي أدبان دين سلامية ميل كستو تشوفتنا المهمة عاوة في ريوغا نطوبية وحويان إنفق باتشرة in ku ceesha barabogaandada aflagaadada dumarka iyo ceebaha iyo cayaha iyagoo dumar la dhashay oo dhaleen oo waxan ku wari ay qabaan oo la dhasheen oo dhali doonaan ayaa rag baa jira ku ceesho ku tamariya aflagaadada iyo barabogaandada dumarka ragasan caawa la hadlaya waxa jirtay saakun baan ku arkay facebook inaan yaro aad u caata oo aragiisba aanu run sheegay qof baaba wax ka soo sheega oo hadalkiisa markaad ka yaabto cod karnimadiisa ayaaba tiraahdaa waa nin iska daawaa way ka dhacday ama saasaabay ka noqotay laakiin midaad moodayna gaajo ku raagtay codkiisuba cod karnaan ahayn oo hadalkiisuba aanu run sheegay ayaa wuxuu yiri waxaan ku maqnaayo xogogaal oo arrin xogogaal aan idin wadaa in badanaan soo baaray xamda ku yino intuu nin fankii ka saaray atiri business baan furanayaa sidan iyo sidan iyo sida fudu bala ayaan ku maqnaayoon arrinkii baan soo waday horta kaati baatay baan ku leeyay ceebaha dumarka iyo waxaan ku yiri propagandada u arsaaq doontay intay dadka ilaahay arsaaq yaa fataax fataax leeyid ayaad adigu been iyo kaatibnimo iyo wax maalinta qiyaama la soo dambeyn doonaad bartaa u furatay qalbiga inaad cayir ka tahay baan kuu sheegayaa adiga iyo nooca kula midkaaba nooc adiga iyo nooca kula midkaaban lah ee kula midkaa ee arsaaqka doona ee nolol maalmeedkoodii iyo ceeshkoodii arsaaqdooduba dee ay ku xidhantay halkaa intay soo fadhiisteen youtube yar intay samaysteen ka raadinaya nolol maalmeedkii cayiya aflagaado iyo been abuur hablo horo badan baa la wadawaday miiriyaha oo adiga iyo inta noocaagaas hadda ilmo xalaal ma odhan kare ma odhan karo waa ilmo xalaal because qof hooyo dhasho gabadhi dhashay oo ilmo xalaala halkaa intuu soo fadhiisto been abuur intuu sameeyo qof bini aadan ceebishiisa iyo propagandadiisa ma wadwado ma garatay manaan jeclayn inaan ka soo hadlo si kastoy u wada jireen ama aniga aygala hadli jireen ama waxay doonaha soo qoraan kamaan jawaabi jirin laakiin waxaan caawa uga soo hadlay een uga soo jawaabay soomaalidu waxa la yidhi kaliya leedo waxbay ku maqashaa qaar badan bay sidan doona waa xaqiiqo waa run waxaan ku leeyahay qalbigaad fakhri ka tahay qalbigaad aad fakhri uga tahay ilaahay arsaaq dhaanta beenaha adiga samaynaysa intaad halkaa kamarad hawl u gashay oo kamarada u soo qaadatay oo ummad dhan oo ku daawanaysa aad been usheegayso isku qajil baan ka odhan lahaa oo camal intan dhaama raxmaankan ku weydiinaya ilaahay ha ku siiyo marka hore intaad isu hawlayso qof beenaad ka samaynayso ood leeday war xaqiiqa kuwa dhagaysanayana waxaan leeyahay ilaahay dee wax dhaamahaydi siiyo intaad kaatibka halkaa soo fadhiistay aniga iyo hablo badan oo sharaflaba wax ka sheegaya adigana camal alla beenaha iyo dee wax laysooga dambeyn doono afkan aad buu u fududiyay markaad leedayeed qof been abuur ka samaynaysa laakiin maalinu aad u cuslaan doono ood caddaymaheedana aad soo xambaarsanaan doontaan rajaynaya inaynu meel tan ka awood badan aynu ku kulanno markaan waxaan leeyahay haddaad beenaha aad wadaan ka waantoobi weydaan ilmo xalaalka lama hadlayaanu dad badan oo sharaf labaa jiro youtube yale oo siyaabo kale u isticmaalay laakiin ilmo xalaalka anigu lama hadlayo ee nooca ilmo xalaal kuma tilmaami kara anuu yahay waxaan la hadlayaa nooca waxaa ku shaqaysanaya haddaad ka waantoobi weydaan wallaahi waa laydinka shaqeyn oo gacan bira ayaan iskaga kiin qaban doonaa maalmo horena waxaa jiray in la soo geliyey hees aan waqti hore qaadnay oo malaa ku saabsanayd xashiish iyo dowladda hoose iyo aduu arrimo saasa marka oo laga dhigay hees cusub xamda kuin baa fankii ku soo noqotay sidan anuu fanka idinku idimaydaan soo gelin idinkana idinkamaan bixin
magaratay umanay baahnaayeen ee sababtan baan caawa idin raacinaya inaan ka yare meesha ka soo hadaaqay hadaan ka baxayna idinka idinka maan bixin hadaan soo galana idinku idin ma soo noqon baan leeyahay marka mana garanayo sababta loo soo dhigay wallahi anuu kooxdii aan ka tirsanaa inankii uu musician ka ahaa iyo intii dee aan isku bahda fanka aan wada hayn waan ogeysii intii heesahayga haysay heestan waqti xaadirka lama soo dhigin youtube lama soo gelin axmed weli waan u sheego wixii heesayga haysay dhulka dhig badankood habla kalaaba qaaday oo heesaha qaaday marka dee ma garanayo riisankii loo soo dhigayo ama loo soo gelinayo mayn baa maxay ka tahay maxay ka tahay heese kale oo ama xashiishka ama dee wacyigelin nadaafada lama waayino fanaaniin way buuxaanigana cod macaanigana qurux badan ma garateen markaan waxaan leenahay iyagana aynu kala xishoono ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo aynu isu haynaa dad walaalada iyo baatiin dad ixtiraam iyo karaamo ku kala tegay bay idunay oon marnaba ceed ku farxaya iyo kii ku fanka dibaddan ka ahay owlkaadii buu weydiin wixii idinkaan afkayga idinka sheegay ayaan isku ognahay aad baan idin salaamayaa aad baan inta ijecel iyo inta ineceb ba aan halkan uga salaamayaa caawa anigu waan idin jecelahay qalbi saliimaan idin hayaa laakiin midkaasoo kale waxaynoo ballanayn inaan isku qabanno dadka noocaa u dhaqmaaya inaad idinkuna fiirsataan maaha wanaagiinaanu jecelnay ixtiraamkiinaan idin haynaa ma garateen igar hala hadaan idin leeyahay haddaan caawa anigoo yara kacsan idin soo galay marka waxaynu leynay dadkaasi kawantoobaan arrimaha noocaasa sharaf dhacaa ay dadka ku xagxaganayaan waxba nagu yeeli maayeen laakiin way ku xagxaganayaan dadka oo ilaahay baa uga dhigay ilaahay ma odhan karno ilaahay wax xun shaqo kuma lahee shaydaan ayaa dirsaday oo iriyuun dadkan cayida dadka dhagaadada dadka waxaasaad lacag ku helaysaan inaad caan ku noqotaan caannimadiina halkii wax wanaagsan laga raadin lahaa ayuun baaba wax xun laga raadinayaa wallaahi billaahi tallaahi waa aakhiru samaan waa xilligii la sheegan weeyaan baynu ku jirnay ilaahay dadkaa xumaanta samaynaya waxaan kuhi waxaa dadka been abuurkaa soo samaynaya inta la midkaa iyo inta la macaaba ee raxmaankaynu ka hoos galnay iyagana ilaahay farash khayr qaba ha u furo asalaamu calaykum aada baan idiin salaamaya aada baan idiin jecelay habeen wanaagsan good night